عاش محمد مهدي وا غبر سوماليد او كسجي دا غوبلدا سول سناغ يعين او كنول ودنك كندا وحي برتاي ودست دياردها اما سبيلودنمدا مد لبا سنه كدب خيليغا اي بلوداي اني براتو علميغاسي بيلودنمدا وحي سنادكي 2019 كبيشيسي توبناد اي كو غوليستاي اني قادت ليسن كدارولنمو اي ودست دياردها يدو غبره حدنا وحي اهيد مد هميغيدا كامدا دارساي وحي لا سومرتاي مرحلهدا كلا دوون إن إيمان توكلا نقطو ميد حتى كلي دولية ديارة نقوان كرتا عاشا واحي نقوان إيسا قبالي لبادي كسوشي دا سوماليا إسلامار كاسينا نقطو دولية ديارة ديد بيشي چنا وري إسانا دي لبادا كوني سيدي دي توبانكا أيه غشاي سكو لغو بارتو علميقا باراشادا بيلود نمادا مودسا ديح بيلودا أيه كود ما إيسي سكو كاسي أو كو يالا مغالدا إيكا ديگن تايو دنكا كندا kaasi oo lagu baranayay 4 maado oo ku takhasuskiisu yahay beeloodnimada kibiyahan muddo 3 bilood ah ayay ku qaadatay inay soo afjarto barashada darawalnimada diyaaradaha waxayna ku guuleysatay exam la xiriira maadooyinka ay soo baratay caasha waxay leedahay youtube channel kaasi oo ay ka caawin karto dhalinyarada doonaysa inay bartaan cilmigaasi wadista diyaaradaha sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa emailkeeda oo ah kan shaashada ka muuqda haddii aad u baahan tahay cilmigaasi iyo waxyaalaha la xiriira ugu dambeeyti caasho waxay ku dhiiratay inay noqoto wada diyaaradeed oo rasmi ah isla markaana haysata liisanka darawalnimo ee beeloodnimada caasho waxay ku dhiirigelinaysaa hablaha Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan wixii hadafkooda ah ay doonayaan inay sameeyaan waxay tiriyada khadka taleefanka igu warramaysaa su'aalo dhowr ah aan ka weydiiyay cilmigaasi caasho marka uu raasi soo dhawow aan xilligi aad bilowday barashada wadista diyaaradaha cilmigaasi goormo ayuu ahaa caasha xilligi aan bilaabay barashada diyaaradda waxay ahayd bisha January oo 2018ka soo intaada duulimaadka aadan bilaabin maartay waxaad ku bilaabaysaa 4 maado oo ground school aad dhiganaysid aad fasal fariisanaysid ilaa waxay kugu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah 4 maado markay ku dhamaadaana imtixaanka qoraalka ayaad qoreysaa haddaa rabtidna qof walba choice-kiisu leeyahay haddaa doontid adoo maadooyinka wado baad handalana duuli kartaa haddaa rabtina iska buubsiisid haddii kaletana maadadaada baa ayro dhalata iska dhigana markay kuu dhammaato imtixaamadii aasa samaysidna duulimaadkaaga bilaabi kartaa sidaan sameeyey 3 bilood markay maadadii ii dhammaatay uun baan duulimaadka bilaabay ujeedkaad u baranaysay muxuu ahaa caasha ujeedkan u baranayay wuxuu ahaa anoo yarba ayeyday baan nasta safri jiray murbo maxaa dhaa wadamo aan soo ma marno maku iskoolka xidhnaa maxaa dhahaa dhowr wadan aan degdegnayna way jirtaa marka mar alaalmakaan dayuurad arko meel duuleysa ama makaan maxaa dhahaa geedka ku sugayna oon rabno inaan raacno aan arko wadistii oo socda markaasna gabdho ma badnayn moogtaysoo gabdho maan arki jirin ana waxaan u haystay inay tahay wax oo nimanka keliya loogu talagalay gabadh wadi karin laakiin I was amazed markaan dayuurad arko wuxuuna yahay gaadiidka aan ugu jeclahay inaan koro markaan safrayo soo markii hore waan yaraa waxaan ku fikiri jiray you know what waxaan rabaa inaan noqdo dadkan you know gabdhahan shaqaalaha diyaaradda ka ah oo you know kuwan oo flight attendant-ka oo cuntada ku siisinayo markii dambena waan isbedelay xoogaa riyadaydana waan ka haray because qof aan aqoon u qabay ma jirin oo diyaarad duulaya moogtahay baarka bacdi waa fikiray maxaa dhahaa wax kale aan anigu hamni u qabaan jecelaan inaan suubiyana ma jirin oo kaleeto moogtahay shaqo kale markii dambaan dhahay you know what duuli iska noqo waxay kugu qaato so wixii ugu horeeyaan suubiyo ba waxay ahayd google kan geliyay how to become a pilot sida duuli u noqon karaa iskoolal fara badan ay soo baxay iskoolihii baan la hadlay waan tagtagay maxaa dhahaa mar waxaa jirta markaad rabtid inaad duushid aad aragtid siday duulimaadka tahay discovery flight wax la yiraahdo oo macalin ku raacayo diyaaradda ku tusaya intuu maxaa dhahaa kaco uu kontroolka ku dhiibiya wax yar aad wadwadaysid baa jirta inaad jeceshahay inaad jeclaatid iyo in kale moogtahay to tii baan suubiyey waaba sii jeclaaday baa inaad soo daadegto maba rabin
taas markaan go-aankayga gaadhay baa waxaan sameeyey waxay ahayd waa shaqaystay lacag baan urursada meel dhigtay kabacdina maadadii baan ustadaa ku bilaabay. aad iyo aad baad u mahadsantahay caasha. haddii aad liisanka darawalnimo ee bayloodnimada aad qaadatay, tareenkaagu waa sidee? alxamdulillah laysankii darawalnimada ee bayloodka waan soo qaatay inkastoo aan ahayn gabadhii soomaaliyeed oo ugu horreysay. waxaa iga horreysay maama asli cabaade oo ah gabadhii soomaaliyeed oo afrika oo dhanba ugu horreysayba oo iyada diyaaradaha dagaalada ay wadi jirtay. marka iyadana roob maaro bayba ii tahayba. inkastoo aan la sheekaysto, la hadlo, aan su-aalaha aan qabo waa iska weydiiyaa. marka iyadana in badanaa wax ka faa'iiday. weli ma isku dayday diyaaradda inaad kaxayso adoo keligaaya? aan cidina kula socon. maalinta oo bayloodka uusan ilaawin uu weligii xasuusanayo uu xataa sanad guuro ka haysto waxa weeye maalinta oo soolooga lagu diro ama keliga lagu diro cirka lagu diro oo cidna kula socon xataa macalinka aana kula socon. maalintaasna waxay ahayd maalinta oo igu farxadda badnayd inkastoo uusan ii sii sheegin macalinku, laakiin wallaahi farxad aad iyo aad aadan weliga u malayn karin aan dareemay. maalintaas waxaan dareemay inaan ka soo baxay howl aan islahayn weligaa waad ka soo bixi kartaa. accomplish weyn bay ii ahayd wallaahi, laakiin alxamdulillah. hablaha soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii? ugu dambeyn as qof haweena hablahoo dhan waxaan ugu baaqayaa waxaad hadafka ka leedahay inaad ka hadhin wixii doontaba ahaato, macalinnimada ahaato ama dakhtarad ahaato, waxaad jeceshahay inkastoo caqabado kusoo horistaagay inay jiraan oo jiri doonaan, inaadan weligaaba ka hadhin. aad maxaa dhahaa intaa ilaah tawakal saaratid waa ka soo bixi kartaa, waxaad niyadaada gashatid qof walba wuu ka soo bixi karaa. daawadayaal, taasina waxay ahayd caasho maxamed mahdi oo ku sugan waddanka kanada, taasi oo baratay cilmiga wadista diyaaradaha ee bayloodnimada. waxay waraysi gaara siinaysay tiifiyada afka soomaaliga ku hadla, gaar ahaan tiifiga som news iyo warbaahinta bidhaan media. waxaana idla socodsiinaya anigoo ah maxamuud aadan askar maxamuud gurey.